welcome somtel somaliland internet high speed boqo harma somtel waxa ay leentay router cusub oo aan ku yahay dalka loo isticmaal jiray ahay waso ay macluumaad ee technology shirkadda scarcity somtel ku xidno markasta shirkadda scarcity boqo harma somtel shirkadda scarcity somtel waxa ay u qaadtay macluumaad ee sharafta leh oo qadarinaysa iyo customer isteeda adeega 4G plus oo internet gacanta lagu qaadin jiray ahaa ay u soo bitirshay design cusub ka intay design kaas oo 2019 ah kulan boqo harumaha samteel amuuti faahfaahin la iraada kala xidid harumaha samteel shirkadda isgaarsiinta samteel waxay kala u qaadtay macaamiisheeda router cusub oo high speed ah xawaarahooda oo aad u sarreeyo aan hore dalka lagu isticmaali jirin shaqadoodana cusub tahay fadlan boqo harumaha samteel markasta oo xidno shirkadda isgaarsiinta samteel shirkadda isgaarsiinta samteel iyo macaamiisheeda raali gelinaysa mudnaantana iska leeyihiin macaamiishu markasta iyo meel kasta ku xidno shirkadda isgaarsiinta samteel adeega 4G plus oo xawaarahiisu aad u sarreeyo una isticmaali kartaa meel kasta iyo meel kasta aad ku joogto dunida dhexdeeda boqo harumaha samteel una xidno markasta adeega 4G plus xawaarahiisu aad u sarreeyo internet high speed xawaarahiisu aad u sarreeyo kana kooban eHealth iyo Dela boqo xarumaha samteel markasta iyo meel kasta ama ugaarin ku xidhno shirkadda isgaarsiinta fadlan markasta iyo meel kasta boqo kula xidhno internet xawaaraha shirkadda isgaarsiinta samteel waxa uu ka jiraa router cusub aan dalka hore lagu isticmaali jirin oo iyadoo macaamiisheeda tixgelinaysa fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda ku yaala eBay 333 ama boqo xarumaha samteel share your volume in adeega 4G xawaarahiisu aad u sarreeyo kana kooban internet high speed fadlan xubno markasta iyo meel kasta shirkadda dalka hooyo iyo dalka hooyo laga leeyahay waa inaan dhig u shubnaa waa shirkadda isgaarsiinta samteel waa